وام حسابت عيدنكا سومالي لان العريا وإلا دقاء لم يلاقيهن إيقو ما نعلا كان عيدن لكيلي حدنا ويتشابيان وعلا كان قصو هيا إلا يشان قدو من قصو أروريا سراكيشة دقاء لكا وقامنس إسي سي قايبا إيقو كاميدو عن مقعد الشيغينين أو إي حقيقي وحيالها أيو أركاني مكان إني كقلدن يهين كينا ينا قول درهض إنتاي كو وحيد هادين وغفر اللعان نما دالن يراء أول قد حبت قلنين إسكا قييل إشري باد دقاء لغو aan waligood xabad gelinin 190 in ka badan waligood dagaal ma aysan gelin karo kala sida daraadeed dagaal aan experience loo lahayn problemka ka iman karay waa la garanaya waxay la dagaalamayaan ciidanka SSC waa ciidan meelo kala duwan ee koonfurta akiin qaar ba dawladda Soomaaliya ciidamada ka yimaaday qaar ba Puntland ka yimaaday qaar ba ciidamada qabiil ka yimaaday waa niman wada malaysiyaas ah oo kulligood taabaran experience ah oo u taabaran dagaalka ay ka qifad badiyeen kuwaas marka qodobka ugu horeeya waa xagga qibradda ayaa looga fiican yahay midda labaad waa mabda'a dagaalka dagaalka waxa adkeeya oo ninka ragga guusha u keena waa mabaadiid aad aaminsan tahay wiilka iyo gabadha SSC ka dagaalamaya maanta waxay aaminsan yihiin inay jahaadayaan bi aaminsan yihiin inay xoolahooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda iyo caruurtooda difaacayaan أي أمسيين لكن نمكا كالي وحا ما أمسينا وان نمان مشاركا لغا قوصار يا مشار بيكو دغالميا مركا قف أمسين الجهاد يقف مشار او دغالميا أولي بس ديتان دولارا ما دغالمي كرا مركا قضب كالبادنا ومبادئ إذا يكو دغالميا باتشال عسان نمان كارغيسا كايماني قضب كاس دحاد وحاوي قوب تلوغو دغالميا ايا وحيتا قوب اما ايسان اقونين اما داد كوضي قرابضو ايسان دقنين dagaalka inta uusan bilaaban baan ka warramay waxaan idin ilaahay soona laas caanood hadii lagu dagaalamo dulbaxanta laga ma adkaan karaan jiray waayo waa dhul aan biyalahayn waa dhul buura ah waa dhul aad iyo aad u adag tahay qofkii calaara oo deegaanka u dhaal inuu ku noolaado laakiin nimankan waa dhulkoodii waa dhul yaqaanin adey baadiyaha oo carraacda xoolahoodii iyo deegaankoodii iyo dadkoodii tukara qaday kuwa jooga xoolaha loo qalayaa kuwa kale markay joogeen tukara cidna xoolo ma qalaynin waa qodobka saddexaad marka waa goobta lagu dagaalamay nimankan home bay u tahay nimankan away bay yihiin waa qodobka saddexaad qodobka afraad ee meesha yaal waxa weeye waa saraakiisha ciidamada kala hoggaaminaysa saraakiisha ciidamada SSC hoggaaminaysa waa niman dhalinyaro ah qaar ba gorgora qaar ba harabacda qaar ba danaba qaar ba waxay yihiin nimankii Eritrea laga keenay waa niman dhalinyaro ah oo tababar casri ah qaba waxaa la dagaalamaya niman odayaal ah oo 90-kii ee dagaal ugu dambeeyay oo qayb badan oo ka mid ah hoggaamiyaha kooxdii yihiin qaar indhaha waxba ka arag qaar aan adduunka la socon adduunka maanta inuu joogno dowladaha lacagaha ugu badan waxay ku bixiyaan waa tababarada iyo qalabka iyo tiknoolajiyada lagu dagaalamo niman marka Turkiga uu soo tababaray iyo niman Eritrea ku soo tababartay iyo niman dowlado waaweyn sida Mareykanka uu tababaray niman 90-kii ee ugu dambeeyay tababar ee odayaal ay indhuhu ka dhaceen laba tabar ma marka xagga saraakiishan waa laga quality fiican yahay nimanka ka imaanay Hargeysa qodobka ugu dambeeya ee shanaad ahna qodobka ugu muhiimsan nimanka dabar jabka ku kala waxay tahay xirirka ciidanka ka dhaxeeya nimanka dulbaxanta nambarkooda ugu badan waa niman qabaa'il ah oo isku reer ah oo isleh oo ka dhaawiciisa kama cararayaan nimba ninka kale walaal buu la yahay kamu cararayo laakiin nimanka tafraaruq baa ku jira qaar baa kala shakisan isaaq waa kala qaybsan yahay habar iyo habartaan iyo habartaan soo bixiyaan habarta shay habartaan dhacay soo bixiyaan ee marba inaan magacyada shaqsheego laakiin bisharka bixinaya saaka waxaan arkayay wiil la qabtay oo Borome Yirban ka imaada oo cararay oo meel cidla asoo orday kiis la soo qabtay waxaan kaloo arkayay muqaal isoo gaaray videoyo ee aan hayo oo aan rabin inaan soo bandhigo oo runtii aad iyo aad looga naxayo ayaa waxay muujinayaan in meydadkoodii xataa ay qaar badan dhaawac inta ka carreen ay dhinteen xataa because lama qaadi karayo xaaladii baa adag dhulkii baa kulul baa qorax waa oon xeeradii baa laga yaabaa in laga qabsado barkaysa waa niman marka runtii xaalad riski ay ku jira because of xirir fiican kama dhaxay waa kala reero ninka Borno ma ka imaad ma aamin ninka ka imaad burco ninka burco ka imaad ninka Hargeysa wuxuu arkaa inuu isagu doordeenayo tafaraaruq baa ka jira qabiil iyo kala qaybsanaan laakiin nimanka meesha ka dagaalamaya SSC waa niman isku reer ah waa niman isku mabaadi ah waa niman aaminsan inay isla dhasheen waa niman aan ninka kale dhaawicisa aan ka carreen weyn waana arrin weyn markii ciidanka laga hadlay shanta qodob ayaa loo arkaa so far waxa guuldarada Soomaaliland keenay oo ay la dagaalamay laayihiin dagaalka haday ku sii jiraana waxaan aaminsanahay in dhimashada iyo dhaawac iyo khasaaraha soo gaara aysan weligood ka soo kabsanin mar walba oo ciidan la keenaba waa la cunayaa mar walba ciidan cusub la keenaba way baxayaan hadda Muuse wuxuu marayaa marka inuu soo aruuriyo kuwii badda iyo kuwii booliisinka ahaa iyo kuwii horeto odayaasha ahaa qabiilka ahaa iyo qof alla qofkii xabad ridi yaqaana
يكون يري بل أما لما ويك بعتبر لافر وقف لما ويك تعتبر لافر بليد قال بلجنا يعني وهديد لهديه ولش لقسو أرونا يو قبل هذا وقوي الدجال كان لوجه هديه نمك لو جينا ينا وان نمك هو يرتبط سرا مزدي سرا حبت كتير إكسبرينس أوي بربلم أيام مشاكل إيمان دارا حدي موسى وكسي وده ولش هسي حبته لكن وين دتك يا دلا يا كعب سرا كلا هذا عرتاسي هذه سكة قبسين ويالكم انت سنقول سوكوب يا مانتا انت دبسك سوى الله ورنو حندك لا ترسان ودينو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.